اسلام مركبه عيدك كسو غارسي حماس وي قبتين مركه هاي قبتين اسلامتي عروتي دي اي وانا يهودد وي ها غوري اوسو غارين وي مغالي اي هيست مقتين اي مركه اوسو غارين اي قبتين يا وحي دهن انا مسلمان هاي مدلنا عروته يا هوانك ادبي ولا يابت اذا كان لي تبي على ورسنا يا الجزيره اي عروتي هوانك مدلنا وايا افاينكودا مخوها اباندولهودا عيدنكا او هدلي وها او شيغي محمد إن أي سندلكين عرور يهوان وحيد دين تنا نفرسا إن واحد دجال صنعه ورجع لكن ما دجال سن ويلك كان يصدها يو مع بديه ده يدك باكي معها ما تده ما دجال سنين داية سل أيق عيات لي ما تدو الله ينير الله ينير أم أم يصلين أي مركا مركا إسلام تلف تدا لو رسانة سات لو رسانة جابه أي ماك وحيس ما يسي وحن لي ياوي تري مركا وحيد إحنا مسلمين بنا هاي مدلنا عرته ماك ما كاسي دكتي مركا إسلام يستجسي واي وحيد وجد لمن كان هذا صار لها يعرفته ذي إلا الله ورلوس الله واقف بس حالة كريكة كاتين جوري بارتان كسمية أنت بارتان كسمينين يحرك الموس ميسك صارم أسكير السوق هذا هو الموس كمعن كرا كل وعن ونقصني ذي له أنتي بخيار تعود أنا جل حد داي ميل كستي ودوني ذاك جوتان ومركلي يوح بنتي نفاقدة وحنا دا وضيال برامج كنا عندي ردا كوسار دونا وركي وجود دمبي يي إبرق ده حجر أهان حقوق جرب فلسطين وعشرة لمن لوان ودقة يهود أفري لبعدين كساعة وجود دمبي يي وحك ردا وضيال برامج كاتكون مغل دون تام وزير كريم هدي بدأ يدل كبريتن أو كبد بعدين جنت هلا دا عي تورا يا عند قليان هذا رف فلسطين حلي ودونا يي إن وجارد جدا هوري ولبا قيبك كله سيد الله الشيخ وحنا سفر كاسي كوه اللي يدقي سعد الله إسرائيل هذا بحال هذا يا دعوة يا الكاسي داري ساحل اللي دل كمريكا كأو شيء إن أسوق اللي إذا ما ظل تقال إن كأرجع سيد واحد لوجو يري كواسي أو كسر قيب قاتي دقال دي كده عاي دل كعراق سوريا يولي بدل كأفغانستان إذا ما ظل يا لوجو شيء إن ين إذا ما سيجارة أو تبى برد ماشى أفينو هاللي حقوقا كده قال ما يا فلسطين أي شيء إن سنهي الكريم بقى إن أسوق عارن جيد هرة كحك سعد دل كمريكا كهذا وركن أيد كقدر dhigay doona xogii ugu dambeeyay iyo waliba dagaalkan oo laga cabsii qabay inuu noqdo dagaalkii saddexaad ee dunida waxa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan haduu rabbi idmo dalka Ethiopia wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya ra'iisul wasaaraha dalkaas Ethiopia Abiy Ahmed ayaa sheegaya in ay lagama maarmaan tahay in ay xoog iyo xeelad kolba mid ay u suurgashay ku qabsan doonaan bada cas waa sidoo hadalka u dhigay hadaba dalka Eritrea ayaa arintani aad loogu maleeynaa inuu yahay dalka ay qabsanayaan dalka Ethiopia waliba xaaladda ayaa ka sii daraysa maadaama ciidamadii ugu faraha badnaa Eritreanka ay ku soo dad gureynayo dalka Eritrea gabi ahaanba waqooyiga dalkaas Ethiopia hadda qodobadaas ayaan daawad yar ku qaadan dhigi doonaa barnaamijkana waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay ninka inta badan ka faalooda xaaladaha ugu dambeeyay dalka Ethiopia Mr. Shida sidoo soo dhow waan dhawaay saaxiib ee bal maxaa ugu dambeeyay Falastiin hadii aynu ku horayno xaaladaha ugu dambeeyay Falastiin wali culad way taagan tahay duqeymihiina sidoodba ay u socdaan maarta go'doomintii qasana Israa'il wali sidee wada ayadoo gaashaan buurteeda Mareykanka iyo Yurub garab weyn keelaysa dagaalada furmaha hore ka soconaya hadda waxaad moodaa inuu dagaalku dhanka lugta oo hadda si weyn isku wajihi doono Israa'il waxay xuduudda ama maarta meesha ciidamada isku horfadhiyeen soo dhoobtay hubka ugu cusla ee maarta ciidamadeeda keydka iyo kuwa gargaarka degdegga ee Mareykanka iyo ciidamada Mareykanka ee commandoska loo yaqaan ama ciidamada la dagaalanka argagixisada oo ayaguna soo gaadhay halkaas sidoo kale dalalka ciidamada keenay waxa kamid ah UK iyo France ayaa kamid ah oo ayaguna ciidamada soo galiyay dhamaan waxaad moodaa in ay hadda ay qaadayaan weerar dhanka lugta oo ayagu ay ku sheegeen inuu yahay weerarkii kala baxa ama dhulkii laga soo saaray iyo dhulkii laga qabsaday iyo guud ahaanba dhulkii marka qasaa inay dib u qabsanayaan ayaad moodaa laakiin xogaga dagaalyahanada ayaa waxay sheegeen inayna marnana dagaalka lugta hadiyada inayna guuleysanayn ayaguna ay u diyaarsan yihiin askarigooduna u diyaarsan yahay inuu la dagaalamo tobanin oo ciidamada Israa'iil iyo cid kasta oo la socota marka waxaad moodaa gaashaanbuurtu inay olole aad u ballaaran wadaan sidaan warkeen hore ku sheegnay ama warkanba waxa ku sugan Israa'iil ninkii Anthony Blinken ahaa ee xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ama loo yaqaan wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka iyo sidoo kale dadkii Ingiriiska iyo kuwa dalalka kale ee Yurub dhan dhamaantood Israa'iil bay ku sugan yihiin halkan waxay ka wadaan abaabul colaadeed oo ku dhiirigelinayaan ciidamada Israa'iiliinta ay ku dhiirigelinayaan inay dagaalka ay u galaan dhulkan ay soo ceshaan maxaad moodaa nimankan waaweynkii quwadaha shisheeye gaalada inay Israa'iil
تاجر صاحبتنا حتى كمان واحد مدان نقول كذي دفاع يد مدان هذا وزير قال ما هاد بدأ يوكي وكلت وعلى فرنت دقال كان بقصي عن عيد كل رجلي سيد قبل فلئه عيد كده عاجدها وقراعيس أيو وصع مركب ده كان أمانته وإسرائيليون وا مركب واحد وسكوا عشان وإسرائيليون وا مركب وحلو بهن يا وإن أيون ده صاحبك ولا ما كان أي رجلي إن لهرو ماشاء دلوقتي السلام كده أمانته إن عرفت دبل قن أي التاجي هنا وكلي عم بارين هلا جوجو waxaa hawada ka dhacay iyo waaqac dhabta aan wajahin marka dagaalku aad iyo aad buu culus yahay fargudum ee waan gartay ee kulay xaaladu way qalafsan tahay hadii aan kuugu daaro ee wasiirka arrimaha dibadda ee Britain iyo dhigiisa dalka Israel ayaa yiri waxaan gaarina baljiidaha hore ciidamada meesha ku sugan yihiin si aan u dhiirigelino xaaladana u dheendhayno kadibna markii ay tageen magaalooyinka ee ay ku sugan yihiin ama dagaaladu ay ka socdaan ayaa durba waxa ku soo hoobtay gantaalada ay soo ridiyaan xugaga reer Falastiin hadaba ninkii walaal cararay wuxuuna sheegay in xaaladu ay khatar tahay ee dhanka kale waxa ayadana dagaalka ku soo biiray ee kooxa la sheegay inuu toobariin la dagaalanka gargaxsada oo ee ka socda dalka Mareykanka marka xaaladu way sii qadaraatay waxana ay haatan leeyihiin waxaan doonaynaa inaan habka lugta aan ku galo gabi ahaanba magaalada Qasa oo aan shaandhayno waa sida halku u dhigayaan qoladan waxay leeyihiin maba heli karo hawsha ay qoladan ka hadlayaan qoladan lugta jecelin ha marka qoladan lugta waa laga adag yahay hadii mar maartay hawshaas ay saar noqoto waxaad moodaa in xaaladu ay ka sii dari doonto ayaad moodaa oo qoladan laga guuleysan doono marka xaaladu waa ay waxay san tahay ee barnaamijka bal waxaan aad iyo aad ugu dhuleelay oo si fiican yani uu soo neendeeyay ee saaxiibkay bidan bal soo dhaw studio ku soo dhaw waa dhaw waxa kaad leysin ee waxaanu ka hadlaynay bal xaaladii ugu dambeeyay ee Revolution iyo waliba Israel marka bal maxaa ugu dambeeyay horta maanta waa maalinkii lixaad oo dagaalka uu soconayo ee san la socono ee masar waxay iska diiday ba la yiri inay furto mareyka qasa ee dadka matanay maatida inay ka gudbaan sidoo kale ciidamo aad u tir badan ba la soo dhaweeyay ka Lubnaan xuduuda Lubnaan ma soo dhoobtay gantaalada ugu badnaa yaa maanta matan Tel Aviv lagu garaacaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka asna matanay gaaray Tel Aviv arrimaha saamanta matanaya ugu waaweyn ee hadii aan ku bilowno masar waxay iska diiday ba la yiri matanay mareyka qasa in ay furto wadada matqana laga maro Rafah waa la wada kariya matqana soo gasho muxuu aha Qasa wa meel goodona goodama ka ula jeedo meel bad ku hareeraysan tahay inta bariga matqana Israa'il yaa ka jirta marka laba meel kariye yaa u banaan meel lama taqana waxa joogta Israa'il oo u furan iyaga basta matqana fura xira sidoona bay ka yeelan hal qayb matqana waxa uu kuuntay qaybta matqana masarida iyaga matqana cadawga qayb ka yihiin maalmada shir waxaan ogeyn in Mareykanka uu yiri waa in matahada ka maatida la gaarsiiyo gargaarka tii matahana kama aysan dhabeynin Masar waxa uu leeyahay markasta oo gargaar la gaarsiin rabo Mareykanka Qasa waa in marka hore ogolaansho laga helo matahana Israa'il markii ogolaansho laga helo kadib iyo Masar matahana ay gudbin kartaa laakiin waxa ay Masar isagu gudbin karto ma ahan marka way jidan tahay waayo heshiiska dhaxmaray Masar iyo Israa'il kun sideed boqol sideetan kun sagaal boqol sideetan iyo lixdi yaa arrintaa matan ayaa qoray marka masar way jidan tahay in Mareykanka la gaarsiiyo hadda wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'il waxa uu sheegay in aynan gaarsiin doonin dhibic biyo inaysan heli doonin reer Qasa oo aysan heli doonin shidaal oo aysan heli doonin koronto ilaa inta maxabiistan la qabsa laga soo deynayo waa ku shardiyaas uma tahay ku xiray marka lama garan karo xaalad aad u xakiran ba mashaaid ayaa ka taagan Lubnaan iyaguna waxay ku xireen inaysan sii deynin ila maxabiistoodi loo soo daayo muyaan ma iyagu wax weelay yihiin ba ila qofkan lagu dambay uu ka dhimanayo war xorobina way san ognahay gumaystuhu inta badan qofka wax gumaysanaya kan lagu gumaysanayo wakiil awood badan yihiin markaas taa waxa gacanta saaralay qofka wax gumaysanaya kan lagu gumaysanayana wuu hoosaya laakiin marka u dambeeyso kan hooseeya guuliste wayna dhacdaana marka iyaga waxay leeyihiin ree Falastiin ilaa anagu u dam u dhimanayo dagaalkan wadina mana joojinayno ciidankooda gudaha u galay ilaa hadda matana way ku jiraan dagaalka uu daraa iyo gudaha matana ay ka wadaan habeenka xal waxaan daawanayay ciidamada muxuu aha Qasa waxaan ka wadaa Xisuddin Qassaam yaa markii ay gudaha u galeen magaalada ay qabsadeen yey dadka waxaa loo sameeyay qayb dulka hoosisa oo matan ay ku dhuntaan yaa loo sameeyay marka maama iyo carruurteeda yaa markii ay maqashay alamki soo yeerayo iyo waxay damceen intay carraan ay hoos inay galaan
مركز إسلام مركبة عيدا كاسو جارسي حماس وين قبتين مركب حقبتين إسلامتي عروت هذي أي وأنا يهودد وين ها قري وصو قرن وين قال إياه هست مقتل مركب وصو قرن إيه قبتين يا وحيد هن أنا مسلم من هاي مدلنا عروت يهوانك أدب ولا يبت إذا كان اللي على ولا سنة يالذي زرا عروت يهوانك مدلنا ويا أفينك هذا محوها أبندوله ذا عيدا ك وهلي وحاقول شيء محمد إن أي سندلكين عرور يهوان وحيد دين تنا نفرسه إن واحد دجال على صنعه ورجع لكن ما دجال سن ويلك كان يصدها يو مع بديه ده يدك كباكي محوها ما تده ما دجال سنين داية سل أيق عيالك ما تدو الله ينير الله ينير أم أم يسلين مركا مركا سلانت لفت هذا لو رسانة سلانت لو رسانة جابه ماكو حيس ما يسي وحنلاقي ياوي تري مركا وحيد إحنا مسلمين بنا هاي مدلنا عرور تمام ما كاسي دكتي مركا سلانت يستجسي واي وحيد وجد لمن كان هذا الساعه هي عرفته دي الى الله ورلوس الله واقف بس حال اسكريك كاتين غوري بارتان كسميه انت بارتان كسمينين يو حكن موس ميسك سارم اسكري سو قاد وحي موسك معول كرا اي يدو بده وحان لا يابيت marka qof inta guriga ugu soo galay xog aniga ugu haystay carurteeda moos hadan igu diisan macul kara dhahay say ku dheey karta way aniga iyo moos kula saana laba moos macul kara wi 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 dulka iyo lubna ma taanay keentay oo ilay in dagaalkan gelinina dagaal dulah yan qaadena ee lubnaan muliba waxa ka mid ah wadamada carabeed ugu tabartayaan ugu tabartayaan saayatay wili waxa isku dagaysa inay sameeyso xisbullah ay kulli dawladda ku ogtaan maleenaya ee nimaga xamaas aha gantaal u tirada badna iyo ku garacay Tel Aviv waagar gantaaladan waxa la leeyahay waxa iska leh horta Mareykanka iyo Israa'il baa iska lahaba markoodi horaba markii uu reesay waxa iga sameysteen horta ma hata waxa ay laayab kale adduunka la yaabanyay إسرائيل waxay sameysay gantaalada wadamada carabeed qaar kamid ay ka iibisay koow waxay taa ku casran keesanay kuwan ma ka maranna koow iyo uga iibiyeen koow Mareykanka sidoo kale koow gantaalada u tira badna ee Israa'il ee lehna oo ki Ukraine lagay koow kuu shalay soo celiyay marka Mareykanka koow oo Israa'il dib u soo celiyay koow oo la keenay marka gantaaladan waxay si toos ah ugu dhacayaan Tel Aviv meesha Israa'il ma taa Tel Aviv baa soo gaaray meel lahayn mar ku fikireynin waxay lahayn meelaha xuduudaha iyo ku turtuurayaan laakiin ciidankii maanta ciidankii qasaam inay gudaha horta ku jiraan gudaha ba loo galay ha waxa ay gantaalada ka garaacayna waa gudaha Israa'il ee xitaa qasa gudaha ma taa ma aha way dhaafeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Blinken ayaa horta gaaray asagoo ku dagay garoon military su'aashan iyo halka ka dhex galay la isweydiinayo ciidamada waxay cunay lahayn madusha ku wataan seeway ilaa waxay dhalmo soo noqonayna haddii hada waxay qabsadeen magaalo ma ha magaalo bay qabsadeen magaalo soo raashin magaalo kuwaasi si qadanayaan ba waka oo misajinayaan ba marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu hadda soo gaaray dhawaan asagoo garoon military ku soo dagay Israa'il wuxuu qaybtan waxa uu leeyahay dhankan wuxuu kasoo dagay ee dagaalada aad is u gaarin ee dhankan Urdun xageeda uu kasoo dagay ee waa Tel Aviv toos ugu soo dagay kara marka dhulku soo maray ee inta badan waxa Tel Aviv ku daadanay gantaalada u tirada badnaa yaa shalay ila maanta yaa ku socdo magaalooyinka yar yar ka casqaan ee ku la mid kaana way dhulka lagu dareeyba way baabaysay Israa'il iyo habaabay baaki inuu kiya Hamas dhulka ku dareen dhimashadu waa kun iyo 300 baad Israa'il xageeda ee maraysa dhaawac tiro ma leh waa inta iga sheegteen waa ko laakiin way ka badan tahay way ka badan tahay markii la fiiriyo waayo meeshii laga xiray garoonka uu weynaa meeshii ma taqaanay dhul dadka dhulkuus ay ku jiraan ee cuntay haysanin iyaga markii cuntada ay ka jireen qasda iyaga kooda waa labid oo laftooda cunto ma haystaan taa khasab dhulkuus ay ku jiraan waa garoonka ay haystaan cunadii waxa laga soo gooyay supermarketyada ayaa bixin telo bixin ma la bixin karo dadka dhan alamba khulba qayl la weeb gantaal ba soo galay wala xarir markaa waxaa fashilmay difaacii Israa'il ku faanisay waxaa fashilmay hay'adii sirdoonka Mossad way fashilantay waxaa la leeyahay weerarka intan la eegay inay qorsheynayeen sidii ay ku ogaan weeyday oo waxyaabaha adduunka soo diirayo Mossad meesha ay fashil yaa ogay maaday waxaa fashilmay wasiirka arrimaha dibadda ee wasiirka arrimaha gudaha fashilmay wasiirka waxaa fashilmay gaashaandhiga waxaa fashilmay ra'iisul wasaaraha inta waxaa la leeyahay inay shaqada ka tagaan sidii uu dhaqsiyaha badan ee ciidamadan leeyahay waa argagixis la dagaalameen oo Ciiraaq ay ka soo dagaalameen Suuriya
iyo maxaan ku dhahay wadanka Afghanistan ee si raah u booday markii ay ku faanayeen ay leeyihiin qasan ku galeena qoladan ay u gacan haatinayaan leeyihiin waa in isugu leenahay iimaada maxay wax ka bedeli kara ee horta ciidamadan sidan hadda nimanka Hamas wato barnaba ko nimanka wato ku booday lama arag dun kuli ko iman badda ku soo galay maxaa dooma ayaga ay sameysteen aan ku rimis ay sameysteen oo hawadiina ku soo galay diyaarada ayaga ay leeyihiin oo dulkina ma taqaanay mooto duulaysa ku soo galay ee Mareykanka ma hayo ciidankaas haduu keensadan meshii kulli ku dhamaanay hada 22 maare Mareykanka dhimashadiisa oo dadka shacabka dhintay hadii inta kale soo gaaran dhimasho way sii badanaysa marka meshay wax ka dareemi karta in xaaladu wali ay aad u adag tahay aad iyo aad buu mahadsan yahay dawadiyalkaasi wuxuu ahaa saaxiibkay bidhaan oo asagu ka faalooda xaaladii ugu dambeeyay ee bariga dhexe waa xoogaga Falastiin dagaalyahanada oo in dhawaalaba dagaal xukun ku hayay yuhuuda iyo waliba yuhuuda oo jabkeedii uu aad iyo aad u soo badanayo hadii aad dulistaagno dhankaas iyo Ethiopia waxaa la warinayaa in ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed uu ku dhawaaqay in dalka Ethiopia jirdaankiisa uu ku xidhan yahay in ay helaan badacas hadaba badacas cidda iska leh iyo wadamada ay marto iyo sidoo kale wadanka uu farta ku gudayo ayaan wax ka weydiinay Master Shide oo asoo ku xildheer dhanka falanqaynta iyo waliba xaaladaha dalka Ethiopia shido soo dhaw waa dhaw ay markale saaxiib maxay kula muuqataa marka xaaladan abiyo uu ku dhawaaqay uu leeyahay waxa weeye badacas kama maarmin hadii kala jirtaanka naga wax khalkhal galay ra'iisul wasaaraha Ethiopia meel uu meel kulana ka hadlay ayaa waxa la su'aashay waxa weydiiyay dadka shacabka ayaa weydiiyay waxay dhahayaan waxaad ku soo celcelisaan maamulkiinu markasta badacas badacas baad ku soo celcelisaan bay dhahayaan bal badacas qiimaha Ethiopia u leedahay iyo sida aad ku qabsan doontaan bal noo sheega bay dhahayaan iyo sida aad ku hirgelin kartaan maadaama xaaladu markay inagu cuslaataba aad leedihiin badacas baan u soconaa marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu yiri qaabka aan badacas ku qabsanayno maartay wax naga gaarno ah maabiiro wax aan hadda meeshan publica ka sheegayo laakiin wuxuu yiri badacas jiritaankeeda waxay ku xiran tahay Ethiopia ku xiran tahay badacas jiritaankeeda Ethiopia badacas kama maartay bir waa inay badacas ay hay'adaha amniga Ethiopia tagaan waa in shacabka Ethiopianka lagu soo dhaweeyo waa in 100 milyan Ethiopian ay badacas ay ka quraacdaan kana qadayaan bir ayna maartay ay ka shaqeeystaan bir marka taas wuxuu yiri waa muqaddas bulma siiraj in Ethiopianku badacas tagaan Ethiopia badacas furahaada la wareegto waa muqaddas buur cid aan uga daba fadhina ma jirto awl hore hadalada abi waxay ahaayeen hadaan si diblomaasiyada ku in xog baan ku galeena laakiin maanta wuxuu ina leeyahay waa muqaddas ba waa balaga ma marmaan ba waxa nolol oo kasoo kaysma ba jirtaa xaqiiq ku taala horta badacas ya iska leh badacas dalal badan bay ku taala waxay ku taala aad dhanka Afrika hadaan dhahno Eritrea kamid ah Djibouti kamid ah qaybo yar oo Soomaaliya oo ayaa kamid ah Yemen way ayadan way tagtaa ilaa Saudiga badacas way tagtaa dalal badan bay tagtaa marka laakiin asagu day Ethiopia uma socoto Saudiina uma socoto Yemen uma socoto laakiin meesha ay u socoto hadda la wada og yahay Djibouti uma socoto Djibouti waa jasiirad yar oo la ilaaliyo waay ilaa saddex dowlad oo qowda laba joogo oo qoladii goosan jirtaa wali ciidamadu ay joogaan ba oo amaanka iyo security ay qayb ka yihiin mana ahdee dal dhul iyo baaxad iyo ciid lagu soo duulo oo dhul lagu dagaalamo lama Djibouti waa in yar iska kooban intaana inta joogtay ban dheereen ba laakiin badaha loo socdo waa Eritrea Eritrea ayuu badan tahay badaha loo socdo sababtoo ah Ethiopia waxay wax la wadaagi jirtay ama ay ahaan jirtay badeed Ethiopia ahaan jirtay badda casab la dhaho dekedda casab dekeddaas ayay Ethiopia maamuli jirtay markii day jamhuuriyi ay ku gaceen jamhuuradan uu weyn yahay ninkan siyaasa afwarka ama jamhuuriyadda shacabiga markii dagaalka dawladdi la gashay Mengistu dawladdi waagaas ayaa meesha Ethiopia laga soo saaray markii Ethiopia burburtay ee qoladii TPLF ta iyo nimankii Eritrean ay dalka qabsadeen waa kii ay ku kala qaybsan maadaama dalkiin ciidankii aan jabinay dalkiina burburay dhulkaana ay ku taalaan dhulka Eritreaanka ee degan qoomida Eritreaanka ay ku badan yihiin waa kii Eritreaanka goosteen wixii Ethiopia isku dhahayna Tigray oo hoggaaminaya ayaa dhankan oo la soo kacay maalinka laga bilaabo Ethiopia badmeen lahayn dadka Ethiopia hadda la dhawaa dadka Ethiopia loo yaqaan ee caalamku Ethiopia uu aqoonsan yahay xuduudaha ay ku yaalaan gobolka Tigray oo qoyga Ethiopia iyo dhulkan ay Eritreaanka Ethiopia isku haystaan inta Ethiopia badmeen lahayn laakiin wixii koray Ethiopia badbay lahayd badaas ay san jireen marka abi wuxuu ahaa carurta yaryareed ee dawladdaasi ay soo korisay baa dawladdii boqortooyada carurta lagu soo anqariyay badda ayuu ahaa marka maanta ayuu mar kale rabaa badda inuu jabo qabsado badda la qabsanayo waa badda Eritrea laakiin Eritrea ma la qabsan karaa wala isku haystaa Eritrea Ethiopia ma qabsan kartaa waaqacan maanta aan joogno ma qabsan kartaa Eritrea waxaan ognahay inay dawlad aad u awood badan tahay dhanka ciidanka Eritrea ciidamadooda waxaa lagu qiyaasaa
إن أيجاريان وقرأت طوب قلوا كون أيجاريان ويلك إريتريان كا شنو تبنجر كا سكول كوسمر كبعه سكول كسر مرتين ولا درا ثابر عدم بقاتها وانكستو وكذا قالهم كانوا حتى نوع كستو عيدا كا وكذا قالهم هو كن نوع دون استعمال كرا وثابرين قبل إريتريان كساسوا إريتريان قوما تد كوكلا قيبسن سداس ودل كود كوكلا قيبسن أما دل إثيوبيا سوين وين ما إثيوبيا واحد بضي أما تكره أي بدن إريتري والوجي نبكي نبات هذا وجيستين إريتريان قو عدو أن إثيوبيا هن ملا إثنو هن مسوي جدا نمن هرد ما هذا الكأبي عد إريتري واحد وجد جواب لا أما مركز أيور بين توصل فرزال هذا وحي أكتر إنه هذا الكاس إنت عارف سنين إثيوبيا ما إريتري أوبر بري كرتنة إني نجرين ما أنت هدي إثيوبيا نبات أهان لاحد oo sidii ay tikray oo gatay inaan lahayd ee dalmad ay yarsateen haddii tuu dawlad jabtay waa dawlad kala tagtay waa dawlad kala socota waa dawlad aan ciidan military oo rigli oo fiican aan lahayn ciidankeeda lahayn way ay arinta markaa ay ku soo celinayaan ee zala wati magaranaysa habartii ahayd maxan ku habartii zahra wok wati ku soo celinaysa lahayd laftigeeda waa inaan badca helaa abii uu ku soo celinay markaa talaabo ma qaadan hada maxay meesha talaab ma qaadan karaan talaab qaadan maxay ayaga guriyooda ku gaba gabad ku jireen waxana waa qowdma shacabka la tikiis jeedinaya shacabka markay dhaas aw kala qaadaan ba waxay dhayaan warbada aada badda wax ka cunaysana suuga waa adoo lagu leeyahay inuu waxa lagu soo wadaa hilib shiiran oo koobay lagu soo adun ya doonta soo saaran dadku waxa la leeyahay quraacda halkay soo jirtaa aamus dadka lagu aaminsanaya laakiin wax bad lagu qabsado Itoobiya ma haysto Itoobiya ciidan ma la lugaha ciidan keda nooc kasta ka burburay taangiye ma haysto hubkeedo dhan jamhada baabii tii beerafa ciidanka Itoobiya yas salka dhulka salkiisa geysay oo baabisay markay baabisay intii yar hadda wax ku soo maleeshiyad oromo iyo waxa yar meelaha dawladda deegaanada sakraadka laga soo ururiyay ayaa la soo toobaray kuwii ba faaran waxay kula dagaalamayaan laba bilood gobolka Xamaarada oo maalkasta hubkeeda geem ka soo cararaan ma eritriyo oo baalashood kooda duulaysa oo aha kuuriyada Afrika ah yala dagaalami karaan Eritrea markii arinta ay dhayalsan arintaas way yaabanta Itoobiya hadlaysa ma tirsir doonkiin uu hadda xafiiska ra'iisul wasaaraha gala in laga horisay karin baa ma taasa inala dagaalamay sawtu tay Eritrea waxa xogta soo siinay saraakiishooda gudaha Itoobiya ku jira Itoobiya tabarteeda inta ay leegtay tirada ciidankeeda hubka ay haysto kaydka diyaaradaha qalabka Eritrea la soo miisaamayaan markaas siyaasi far wax la aabanaga kaaga filantaas adu inaad u jawaabto ama wasiirka ay istaago ama fayaq xukuumadu u hadlo apa looma baahno waxaas anaga xogta meel aan galin male waa tii Eritrea ay Itoobiya ku eedeenaysay inay lacagteeda sameysato dalka dhaas inay lacag ka sameysato lacagta Itoobiya inay tay sameysato oo warshado gaar u sameysato ay Suudaan iyo Soomaaliya ka soo sarreftay oo doorar ayada soo qaadatay waa tii qalabkii military qaatay sirdoog hay'ad sirdoog qalab waa tii Eritrea qaatay marka siyaasi afurka soo aad boo ugu hordaa inay xabad Itoobiya kaga soo dhacay Eritrea dhibaato u geysan mu u aaminsanay siyaasi farki siyaasi farki asagoo go'doonsan oo adduunka dhan ka xiran ay Itoobiya iska celiyay isagoo hadda 5 sano abi uu ra'iisul wasaarahaaba adduunka loo fasax cun qabtay laga qaaday oo Ruush iyo China iyo India iyo adduunka dhan tuu mar hub soo gatay oo hubkiisa uu soo qulqulayo oo dakadii dhan loo furay Itoobiya iska celin siyaasi wax kale ma gato raashid ma soo gado qalab kale ma soo gado qalab military ma soo gadaan sabuuday shaqadu garnay waa military aan dadkiisu waa wada military dadkiisa dhan waxay cunaan budgetka military wada kuwada qootaan qoys Eritreana oo raashinka uu aan qaadanin mushaar uu xubin dawladdiisa oo mushaar uu ka qaadan dawladda ma jiro qof kasto Eritreana wax dawladda ka yimid cunaa dadka inta shaqaysta iyo ka aan shaqaysan dhamaantood waxa la wada cunaa waa dawladda dawladda marka Eritrea dhulkeeda inay difaacato waa muqaddas cidna kama doofan Itoobiya maanta Eritrea iska xisbiyo marka aan waxaan leeyahay hadalkaas waa ay dhahan waay abi axmed waa ay dhahan wad asnaba ku tagayso ay dhahdaaya oo dhahay shacab kuma weelnaya badad ka qulacan doontaan ima laybad cun doontaan un baasna dhiban doona marka arintu waa saas ee waa gartay qaybihii dambe ee barnaamijkeena soo gaarnay maxaa kala haysa aan wali dagaalada ka socda gobolka Xamaarada dawladda Itoobiya horta gabi ahaanba ku fashilantay dagaalka gobolka Xamaarada way ku fashilantay nimankii faanaan way sii bulaalayaan bulaal ma maqal jirtay waxaanay u beexamay way sii beexamayaan waxaad moodaa ninkii faanaab inuu dhowr dagaal yahay dhalayaad moodaa ciidamada faanaad waa la loodin la yahay tiradoodu way sii kordhaysaa Eritrea kale ka bayso deedin wal busko usay adduunka uu ogsoon yahay in Eritrea ay maalka soo toobaraysa ciidamo hor leh marka dagaalku meelahi ugu adkaayo maraya hadda xabad waxa ku soo dhacaysa Gondar iyo Bahardar oo labada magaalada ugu weyn ah ama caasimada iyo caasimada labaad iyo xabad iskaga soo hoobanaysa iskaga soo dhacaysa oo waxa madfac iska socda Soomaali markay ku hadda Hamas markay u gariidayaan meeshii nin xubin oo dawladda sareeyo yimaadaba
مدفع باكو زودعا ماركا باش وإلا ميريس هو باش إتوبياهيد وإلا ميريس وحبادا نجوك سنين سكرنا عايسا واحد دي لقرنين هورا لقاكي حباد باقنا عايسا نسري سنة ما قرنين مباد إتوبيا باشا قرنا هذا واسك عادي اسك بسعوتا مصطفى محمد عمرو حمين حالة كهل دي مرو كهل دي حفلة دي كده عايزي هاد سوا ولوير ميل عقل ورورني يا لوير بركالة سوا آه ويل درن ومكرفون كبح جلا أيوة وحش يا مصطفى باش يتوب بيها إن الدعاء وبانتا دعاء وبانتا يقول واحد كان لوك رواية بنتان دعاء يسنو تطلع حلقة قبل أيه وضعك هود عيان سبل ذلك بلو بل حن غبير مالك استقيل الآن يا مرتى بلايو يا مصيبة وما لشيء يابيل واحد نبض أو ماشي كسرت الأم موجود فيه هذا أبي أحمد أنت كهار رئيسا وما دول إني ما ذكر شيء كنا ده كلا أنا تبي أقولين ده كم بربر ده كم بربر كلين تبي أنك كلا تو ده ما حكوا أيه ده كم واهورة أيوه بربراي واحد السيستم كيو بعشر قينا يا أنت أبي أحمد الجورجيزا لكن ده كرمي هذا تكتب دولة كم جبتوا وحمام لو كشقة يملا وعدد مقاهي سكوا ضفنا نقول عالق رمي سكاي استا ولا سكوا قيلا يا حلا يا رمي أنت أتسوي الدوبي إذا بزعل سوي دولة الجمهورية أسكر حياة عية جمهورية أسكر قيلا يسمى الكستا أسكوا ضفر هذا وحسيت بالدولة كمان دولة عشور كمان قاطع عشورة جمهورية أسا أورستها حمارة وسيدة وكلا تكره الدولة عشور كت ماذا لو ما كانوا بالك يقول يهن بنشقول يدك شعوبتك مفرد أيان واساس جمهورية أسا ويا عية أنت كلي عشورة الغور اللي وديك سمالة يقول الجبر قاعد عوردان تكل عاكد عن تسوى دولته بجت يمارتها أنت وحاس دورك وأكو دولتي أدوك أنا وأكو جديدة بين العق توب دين أزيان وأكو جديدة مارك توب يسا يعني إنك نروح دولتي إنك أتسوى كدولار كون حتى جارو رمي كمتي كران تسوى تيارات برعان أتسوى تكان جرو جرو جبه توب أكد كان حال كاسة توب توب لو شجع وعي الوعب زين توب يجت لكن توب يجت ملا ما أنت وعود ما تلا وعود ما دوا هري بروبتي هذه بعض ما أحسن تهدا وضيار حبيت هني فقدا دي ما هيجي نخبجنا أنا دينا أنت هنا دوب دم بوكل مدرنا مدكن ملا ميدا وحنا ذكرت هي الناس ولا يهنا